أفر حبلود أيه وينتهي وانا عردك ريرك رنتي ما إسان أرق نلوش إذا إنتي أي نوليد وهدي هال إيا قاجة هبيننا قاجو أما سفر كما إينا سيحان دقالكي أما دالكي سوماليد لا إيه إذا ما إسان سارين دقاهم بيك على سعوطا إنتا بادن وحي مقشا دالكاقي وحاو كنول برعاد إيا أرق قحسو إيا وحيما نو عاسا مركا مركا قار ويكسلشا مركا إيا مقشا دالكي سوماليا مركا وقبر sida loo sida sida saxankii ama beedkii loo sido waxa dhalay labo hooyo aabo aabe saxane iyo hooyo saxan oo ah dad iyaguna reer magaal ah dhaxeyn marka reer magaal leeyahay banaadiriga waxay yiraahdaan dadkan tibetaliyani way dad tibetaliyani ah oo reer magaal ah oo Roma in badan joogay oo runtii nolosha si fiican oo qurux badan ugu dakeeya ayaa dhalay inantooda curad runtii waxay mar walba la jecel yihiin inay ku noolaato farxad iyo hididiino iyo nayaayiro waxay mar walba ka dhowraan wax walba oo murugo u keeni karo waxa ay jamatana judheebo saasi u heshaa hablaha ka yar qaarkood waxay u qidmeeyaan dhiban iyadaa u qidmeeyaan la nool yihiin wax walba doonayso u hufaan farxaddeeday ka shaqeeyaan mar walba daba socdaan mar walba iyagaa balfiyo oo cawda siiya haddaba nafteeda iyo qof iyada qofkeedu qofka ay dhilan tahay waa qof caynkaya dhilan waa gabar soomaaliyeed oo leh midabka hablaha soomaaliyeed ee marinka ah run ahaantii waa qof golo joog leh qurux u dhalatay ebian ama ebian una eg quruxda hablaha soomaaliyeedtooda ugu yacni la oran karayo wata ugu quruxda badan adeega nafteeda aan soo horo nafteeda maxay ku adeegataa ama siday nafteeda u baanataa oo ola nooshahay baanta iyo raaxada nafteeda aan soo horo dhowr arrimood oo runtii aan markii qisada la iga sheekeeyey anigu laftayda aan aad ula aan fariiray waxaa ka mid oo kuwan soo socda waxaa aqalka ay magaalada Roma ka degan tahay isdaba mara adeegyo fara badan ama delivery yimaado waqtiyo cayiman adeegyadaasi oo wado waxyaabaha inta badan gabadhaasi ay jamato ama ay nafteeda ku baanato waxaa ka mid oo kow cadarada ama barfumska ama barfum barafunada ay isticmaasho ay jirkeeda mariso ama oogadeeda marsato waxaa looga keenaa Paris oo waa dalka Faransiiska ayaa laga keenaa adeeg gooni ah iyo delivery gooni ah ayaana keena barfumkaasi ama cadarkaasi yacni ugbaadka iyo udugga ka soo baxaya kolkii aad isticmaalayso xaafadaha jaarka ayaa ka faa'iideysto oo halkaasay sanka kula raaca sanka lala raaca jaarka yacni heerka yacni cadarka udgoonka uu leeyahay waa hagaag adeega labaad ee inantaa aad isticmaasho ee u yimaado ama deliveryga u yimaado waxa weeye waxa ay jirkeeda ama oogadeeda ku dhaashato dhaasho waxa la yiraahdaa cadar creamka creamka ee jirka oogadeeda ku dhaashato ama oogada marsato isaguna waa Swiss lambaa laga keenaa qudhiisu wuxuu ka samaysan yahay udgoon iyo sibiil iyo waxyaabo cajaayib ah iyo waxyaabo qofka jirka ama oogadiisa dhalaaliya ama warwariya ayuu ka samaysan yahay adeega saddexaad ee yimaada xaafadaasi oo jaarkuna ay yaqaanaan waxa maanta imanaya waxa weeye xamuurada ama lipstick ama roseto ama afcaseeye ninba sida uu yaqaano bahashan dibnaha lagu rugto ayaa isagana adeeg kale oo gooniya oo delivery ama gawaari gooni ay keenaan adeegaasi wuxuu ka yimaadaa labo magaalo oo Maraykanka ama USA ah mid waa LA oo waa Los Angeles midna waa NY oo waa New York afartaa delivery ama afartaa adeeg ayaa isdaba sunsumo isdaba socdo oo xaami ee xaafadda iyo jaarku wuu yaqaanayo wayna ku faraxsan yihiin xaafadda ama jaarku way ku faraxsan yihiin reerkan inay la daris yihiin waayo waxayba ka heleenba waa noloshan iyo naruuradan iyo udgoonkan iyo ugbaadkan iyo farxadda iyo xaafadda waxaa ka soo baxaya gabadha dhilan waa gabar caynka ah nolosheeda way sidaa tahay sidaa isu baanata reerka ka dhalatay ladan haddaba aan sifeeyo inanka deeg aan sifeeyo deeg wuxuu lid ku yahay nolosha dhilan ayuu lid ku yahay oo qaabka uu nool yahay iyo waayihiisa iyo waqtigiisa iyo qofka uu yahay intaba wuu ka gedisan yahay haddana waxaa la yidhaa calaf waa laba cagood deeg waxa uu ka soo jeedaa qoys sabool ah oo runtii aad uu jeebka ugu yar yahay waxa uu ka soo jeedaa qoys ku nool magaalada Muqdisho hooyadii waxaa la yidhaahdaa quman waa fariid dumar intaa dheer
قمن وحاي انت بدنا كل ده شاه ويلش هذا ليك استجونا وحول هذا الشيء ينام بدن أيوه عرض وياه لكن إسلامه خويه دي أو فريد ده وحاي كل ده شاه ويلش هذا إن إنسان غمونيون أمر دي باتون يلا ود ده شو وحول بق أو إن روش وطينه يلا وسمسه هو يقومن وحاي كشقيسا قريه وحاي وحيران لا وحيران guriga ay loodo ku xiran tahay loodan caanaheeda ayaa marna la iibiyaa marna saxin baa laga sameeyaa oo saxinkaas loo iibgeeyaa magaalada Muqdisho marna caanaha la iibgeeyaa hooyo qoman waxa kale oo ay sameysaa muufay dubtay oo guriga tinaan ayaa dhex yaala ama muufo marka muufadaasi ama qamir niba sidoo yaqaano ayay iibgeysaa aqalka ay leeyihiin ama ay degan yihiin wuxuu ka sameysan yahay wax loo yaqaano mutakubada waa jingad iyo foosto iyo loox la isku qoofalay iyo masaamir meel walba dalosha albaabka iyo daaqadu waa isku mid jiirka iyo bisadaha iyo digaagu lama kala laha guriga goor walba saas u dhaxsan sumaan aabaha dhalay dheeg qumane ayaa la yiraahdaa hooyadiina waa quman aabba qumane isaguna waa nin murugmaal ah dekedda magaalada Muqdisho ayuu ka xamaalaa oo duudkaas amurxay laakiin reerku iyo qoysku waxay ku faraxsan yihiin nolosha ay ku nool yihiin ilaahay ay ku aaminsan yihiin deeg waa ninka noocaa ah waa nin qaab dhigaalkiisa marka aan tilmaamo qaab dhigaal ama qotobax leh waa nin gabbal ballaaran u eg sida qolyahan dabaasha waa nin aanan dukaamaysan ama aan shopping wax liyaada samaysan oo aan waxba iibsan laakiin hadduu uu laba shay gashto gawaaridaas ku dhacda waa nin raggii hore soomaaliyeed ahaa ee hilib cunka ahaa dheero garba dhaadheer midabkiisu waa maarin xigeen laakiin mascidiyad u yara eg marmaraad moodo inuu sida malowga ugu werwerayo dabadeedna reerkaasi sidaa u nool quman iyo aabba qumane iyo deeg iyo walaaladii deeg wuxuu soo jeediyay tala ah inuu ka mid noqdo neecaw di waxaa bilaabatay sabankii dadku u yaacayeen gobodamada reer galbeedka waa burburkii kadib neecawdaasi ayuu sanka la raacay in badan ayuu hooyadii aabihii wuxuu ka codsaday inay tabantaabiyaan oo ay dhoofiyaan reerkuna waa reerka aan ka sheekeynay ee nolosha ku nool hooyo quman waa fariid saahra u sheegay intuu wiilkeeda caro iyo ciil isdabi lahaa waxay in badan odageeda kala hadashay in ay aqalka ay degan yihiin ay qaab inta u iibshaan sidaasi dibad loogu diro dabadeedna uu u noqdo kan waayaha ada ka saara odaygii waa nin dhagu dhagan nugul ooridiisa wuu ka yaalay dheeg wuxuu ka mid noqday kuwa diiwaankooga lagu qoro inay soo xayaamaan aqalkii waa badh loo iibiyey barhkaa aqalkii loo iibiyey reerkii waxay isugu tageen meeshii lo'da ku xidhnayd tinaarkana ku yaalay caafadana dee ugu sii dee maxalliyaada xaska ama kushka ahayd ayaa la isugu tegay aqalkii intiisii hagaagsanayna waa la iibshay dee kafantii ayaa qoorta loogu soo duubay duco waarid iyo dardaaran ayaa la soo hubiyey dabadeedna wuxuu ka mid noqday dadkii saxaraha afrika soo jeexay jaahiisu saxaruhu soo leefay ma gafaa qabsaday meel walbuu soo maray baddibuu toban goor laga ceshay waa nin ducaysan oo hooyadii u soo ducaysay mudh buu ka soo dhex yiri maalin buu soo gala yurub haddaba sidaa markay xaaladu marayso wax badan baan ka dhex saarayaaye sidee ku kulmeen dhilan iyo dheeg oo laba qof oo dhig ah oo isu dhigan haddana waayuhoogu kala gedisan yahay naftoodu iyo noloshooduna aysan marna riyaban isku arki karaynin bal qaabkay isku arkeen sidaan horu sheegay gabadha dhilan ee fariida ah ama de fanaanada ah soomaaliwe kama sheekhsataa meel soomaali joogto ma tagto aroos warkiisa seegin meelaha lagu shoobingareyso ama u dee la aado waa meelo ka duwan meelihii ay iyadu tagto waa meelo ka duwan waxaa dhacday adduunyadu sideedaba waxay leedahay calafku sidiisa waxaa la yidhaahdaa calmashada waxaa wad ku ah calafka waxaa wad ku ah calmashada marka reerkii dhilan ayaa waxay go'aansadeen inay booqasho u yimaadaan dalka Ingiriiska ninkan deegna waddanka Ingiriisku ku nool yahay halkaasuu ka xamaashaa halkaasaa la yimid dabadeedna waxaa dhacday
إن ريركي لو عسومي عروس وين أو مجالا برتماها لندن كان داعية إن أنتوا دنا عروس ما تكتو لكن وحبا ماشى كقوفلا وحبا ماشى كصعدة وحي قو عنصتي أبود لبود هذا وارد إني هميك الرعدو أو كقريب كشاء عروس كسي ولقينا عروس ما ستجين ديك وننسى عروس يجي كفن لوس وحباريي ونن أنا فسحن ونشيني كهلا وجنتا مرنا الدرا وحيروا اسم مرسنا اسم مرس كير مو يعني انت كلو درا دعاء كسعته دعاء در درا كسعته ريركي وهي لوحة كلاس يبحث يعني دو قدي أما ديرجي وهي كم من نقطة يعني تد يوغا لسوا حيب صدو أو أما هذا لقى قارته أيه ريركي النقطة واحد عادي مركا إسقنا سيدا الشيعي ما أتقو ملها مغاهي لها كبدها لقو داوضو بني رأو سقوط مادو لقو هاساو ما تقو لكن ونن هلك مكحرن أغلق يشغل أو نحسه ضد وحقيقة أن صحاب أصحابته أي ولا شقيان استجنا حبيب كاسي ولا درباحي عروس كاسي وحن نقضي عروس كدوان عروس يدي حري عروس كاسا اسم اللو قد دقي سجيو رقعي صحيبيهين شاكدو وحي هلكا مرتبة هولكي أي الله ودتقي أبلاها سومالي دومركا أما حوينك سومالي دقيمة بدان لي عروس يدي مركي تقان محالي دا عروس دا محيص دا ضدك مرتدا لما كان يقان قف با قفك كلوه يجي قروح دا يشعني يا أدونك يا غمغمك يا وعلواتو إن الدرادر ضدك عن سومالي دا مركي تقان ملاح سومالي دا تشوغان وحي لي يابان قروح دا يشعني يا جوهر دا ماشا تحصع دا أي لي يابان ديك أي كوهر يا قوليهي قوليهي بوتكي ويلجي مارك قشانتمو يا هب أما هبلو أما قبضه أما ده أوريو يعني وذا سكوا ذا إجو تميه اللي وذا سيد دستيو درعونه ميد وذا يهيو للنارك يا الدنيا ذا وحماشة كصعده نلش يسمونه أرق تي أسوق مركا لب يرخصن ولب بلان برسن وصاحب بدي يا أسوق وأي مرب مال إيجيان يا وح قوليه صعد حجوك ستي قبضه نهروش أقشة كيني دلم dilan waxaan niri barfuunka ay marsato jaarka halkaas ka ka nuuga udgoonka iyo barfuunkaas jaahayda ama deeg oogadeeda calan kareemka ama waxay ku dhaashatana waxaan nina warwarkay iyo deeq qaabka u yahayna isna waa wax lala anfariido xamuurada qudheeda ayaa ka duwan xamuuradaha ama maxallada lipstick ama rosettada ayaa ka duwan kuwa kale ee bulshada heeso taa kuwa jeebkoodu ballaaran yahay ama jeebkoodu buuran yahay قوليهي ومدى حلو سكولو قدو تشلو وقف با يعني يشوش تباحيسو اي عرف كسو جوكستي يدو او لبدي وارد اي دالاي اي انكوي انرواتي بطلياني اي رمجالك ها اي لبسكو اي شارك اي سروالد اي كباحي وطانو اسكو من نوعيهين اي ماشي تويستاقي لبا حبلوت او يدو او قدمية او مرادة او جيدة او شارك او حقاتية او بيف بافتا لدى والسعودة يا عذركا نويدين عالسعودان دادكي هولكي تشوغي يبقو حي عروسات دي ويجوكتا وحالا دونيا إن لدالبو هايسيهي يقابكي لسوحا ساوين لها مرقورا انبا تشاقع دادكي دون لولا آموسي انانتي هلكاني سو جوكستي جو حرين دموت هلكاني سو جوكستي إشي دادكي لرعادي داد عجايب او صيفي عنو لبسن او غروح بدن اي إشي لرعادي meel sheeda ah oo cirifka ugu shisheeya ayaa waxay ka aragtay dhalinyar ad muddeen qamuyeesiin laakiin haasawayo oo qarkood qosliyaan oo muusoonayaan oo sidii geed baxsafa dhe ka dhaxbaxay ayaa sheeda ka aragtay muqaalkiisi iyo dhirirkiisi iyo inuu rag wax dheer yahay dhirirkiisa iyo dadka madaxis inuu ka sareeyo ayaa sheeda ka aragtay meel humaag lagu arki karayo dabadeedna waxay go'aansatay إن القف كاسي ود أما أراه لو يعني لو يعني أي ود إسود السلام حاجة أمرسا بقول قف أي أسير ماذا حسقوله جلوسي التجاردي ما أي أمرسا مجرتو لكن واحد استعمل شيء حالة يجي سينما أي أديكستي واحد ضربت اللبدي لبده شيء قلنا حمله حمله ياشي إن المريحة أما حلقة ده واحد أي سيدتي استرى أقو قادان طبعا لأن أي بلابا إني وحبو فيان طبعا لأن ويسعطي يدونا أنا مرنا ما يسكت عدعينين أما مرنا ما يسلحين
waxa dhex jibaaxaysa waa dad dadkii hoolka buuxay ayaa sidii dabayl ay tigaad ama caws caws dabayl ku soo dhacday ayaa sidaa u kala weecdeen dabaylna waa sidaa u dhex martay dadkii oo dhan maxiisadii iyo caruusadii iyo muusigii kuwa garaacayay iyo shacabkii faraha badnaayo ooriyihii iyo gashaantimihii ayaa mar qura sidaa u wada eegay insha allah la wada helay dee waxaa ka dhacday sanka kuula raaca waa ka dhacday dabadeedna sidaa usii socotay iyadoo aad moodid inay sidii inay meel bacaada ku socoto oo kale aad moodid qaabkay u soconaysa aadma aad moodid inay dhutiyeysa ayay ka hor istaagtay inamadii ninkii dheegahaa waa ka sii jeeda in laba inan oo kale kusoo jeeda labadan inan mar horeba tash baa qabsaday oo inanta dhinaceeday soo eegayeen laakiin hadalkoogii iyo uu sii gabaabsii markaasay garabka ayay si naxariis ah ayay uga taabatay inankanoo sii jeeda oo raggii u sheekeynaya lacaa waad ka badisayo waxay la aamuseen waa aftahanimadaada la aamuseen war ma hayo ayaa si xalxaleel ah oo aad moodid in tash isagu qudhiisa qabsaday ayuu sidaa usoo jalleecay jalleecadii ugbaadka inanta ka soo baxayay oo aad moodid bahashan la yidhaahdo ceeryaamo udgoon wada oo inanta ka soo horeeya ceeryaamo udgoon waldaaminaysa sidaa udgoon u wada oo inanta ka soo horeysa ayaa markiiba saaqday indhaheedii iyo wejigeedii iyo jaaheedii iyo muuqaalkeedii dhabta ahaa weli muusan arag dabadeedna waxaa loo raaciyey haay inbaa lagu yidhi ninkii wadnaha iyo ohfaha iyo meel loo dhaafayba sarajooga ayuu sidii geed jirin laga gooyey ayuu sarajooga ka dhacay dam meeshii arooskii iyo farxaddii iyo reynreyntii geeri iyo murugo isu bedeli gaadhay sarajoogii markuu ka dhacay ayaa lagu soo wada yaacay dabadeedna inamadii saaxiibadii mid madaxa qabta mid soo yara fariisiya ninkii waa baraad la-yahay wuu baraad la-yahay waxaweye wadnaha waa loo dhaafay mid madaxa qabtay mid labada garbood ka gala mid gadaal ka soo riixa mid war saaxiibkan toosi ayay noqdeen gargaarka deg dega ayaa durtaba soo gaaray dabadeedna waxaan damacay in bush up lagu sameeyo feeraha naqaska laga soo saaro wuu soo yara miiraabay indhuhuu kala qaaday isagoo qarqarkiisa ama garbihiisa iyo dhabarkiisa u dhulka yaallaan ayuu indhaha kala qaaday saa markuu sidaa u eegayba inantii waa wali dul taagan oo shucaac ku ah dabadeedna waxay ku noqotay waxa loo yaqaano almaaska ama maxaa loo jira maaso sida maasadii ayuu gariiray haddana dabadeedna meesha ugu noqday wax yar kadib inan minamada ka mid oo fariid ahaa ayaa wuxuu dareemay shooga ama almaasta ama maasada haysata saaxiibkii inuu qofkan birirta ama buruudka qofkan inuu yahay kolkaasuu isu dhigay dabadeedna isaga ayaa wuxuu iska dhigay shaandho si ay usoo dhex marto uu u shaandheeya awooddeeda dabadeedna ay ugu gudbin saaxiibkii dabadeedna waxaa dhacday isla markiiba dumarkii meesha joogay dadku waxbay xukmiyaane mid yidhaahda allah inanka soo ka inan qurux badanoo xaragoonaya ahaa maxaa kasiya mid tidhaahdo naa malaxa uu suuxaayo xanuunka suuxdintuu leeyahay dad yidhaahda aabu gaagan suuxdinaas qabaa umalayna dadkii waa iyagii baa wax xukminaya ma war ma hayaan waxa ninkan haleelay iyo sida loo haleelay iyo xanuunka maanta ku bilowday war ma hayaan waxyar markii la joogo oo ay xaaladdu in farax ka baxday ay ku dhowdahay ayaa islaan ka mid a kuwii qabanqaabayaasha golaha waxay tidhi inanka dibadda u saaro oo neecawda ha helo dabadeedna waxba ma qaba wuu fiicnaan doonaa dheeg sidii albaabkii dambe ayaa si xalxaleel ah loogala baxay halkaa wixii ka dhacay iyo qaabka xiga iyo xaaladda siday wax isu bedeleen ayaan qaybta dambe ee barnaamijkeenna gudcurka igula dheel ayaanu kasii wadi doonaa haddiu ilaah yidhaahdo inta ayaanu kusoo afmeelaynaa barnaamijkeenii aanu u magac darnay ama qisadii ama sheekadii aanu u magac darnay gudcurka igula dheel qaybteeda dambe ama qaybaha dambe oo aada u xiiso badan mar kale ayaanu idin wadaagi doonaa insha allah waxaanu idin leenahay subscribe-ka naga ilaawin sheer dhe
لايك تسيدو كله بحي فالو آآد قبطو أما آد دوني سيدين لغا حدلو أما آد سليد عيوي كو حبون تهين بلسود اللو سو تبية فضلا نوغو سو دير ايرو at gmail.com يوتيوب كينا بحي فالا حقو هوسي أياد نوغو ريبي كريسان وادما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.